dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddaan ugu cusubta subscribe sarku meelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog war culus xaafada ka mid ahay magaalada muqdisho oo ka baxay gacanta dowladda islamarkaasina ciidamo ka amar qaata muuse suudiye laxow xasan sheikh maxamuud saadiq john ayaa gebi ahaanba isku hareereeyey xaafadahaasi magaalada muqdisho oo maalmihii u dambeeyey xaalad cagirnaan siyaasadeed ahay gashay ayaa waxaa sababtay in qaybo ka mid ahay xaafado ay ka baxaan gacanta dowladda federaalka soomaaliya iyada oo isku fidiyeen ciidamo daabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo taliyihii hore ee gobolka banaadir saadiq john muddo kororsigii labada sano uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa sababtay in magaalada muqdisho noqoto mid kala qaybsanto oo ciidamada daabacsan dowladda ay degmooyin qaar ka caaganaadaan degmooyinka kaaraan iyo cabdicasiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo daabacsan madaxweynihii hore xasan sheikh maxamuud iyo senator muuse suudiye laxow kuwaasi oo ka hor istaagay ciidamada dowladda waqtigeeda dhammaaday inay u soo gudbaan waxaana isgoosiyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ahi oo daabacsan xasan sheikh maxamuud iyo muuse suudiye laxow sidoo kale qaybo ka mid ahay degmada hodan waxay u xiran tahay jeneraal saadiq john ciidamadaasi oo aad u hubaysan kuwaasi oo dhufaysyo adag ka samaystay isgoosyada iyo jidadka cadayaasha ee degmadaasi soo gala kana baxa xaaladahan ayaa muujinaysa saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda iyadoo habeen hore ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee nisa jeneraal cabdiraxmaan tuur yare oo ka badbaaday rasaastaasi xilli uu ka soo gudbayey aagga ciidamada dowladda kaga sugnaayeen ee dhinaca ee degmada cabdicasiis waxaa muuqata in muqdisho xilligaani ay yeelanayso qad cagaaran taasi oo dib u soo xusuusinaysa dadka reer muqdisho waagii dagaalkii sokeeye ee 29 sano ka hor dhammaan caqabadahaasi iyo yadadiilada colaadeed waa mid halisteeda leh balse looga baaqsan karo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu dib ugu laabto muddo kororsiga si bulshada banaadir nabad ugu noolaadaan colaadna ugu nabad galaan si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee weli ku dhegan kursiga ayaa waxaa uu maleeyaa in uu si nadiifa u sii joogi karo hase ahaatee magaalada muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan sida aad muuqaalada ku aragtaan xaafado ka mid ahi magaalada muqdisho waxaa ka caagan ciidamada xoogga dalka soomaaliya dhinaca kale safiirkii hore mareykanka farmaajo ma rabo inay doorasho dhacdo waa in tallaabo adag laga qaadaa ayuu yidhi safiirkii hore ee mareykanka soomaaliya stephen ayaa ka hadlay xaaladda soomaaliya ee xilligan gaar ahaan ismariwaaga arrimaha doorashooyinka isaga oo si xun u weeraray madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee soomaaliya farmaajo stephen oo waraysi siiyey idaacadda v o a da ayaa ugu horreyn wax laga weydiiyey sida uu u arko xaaladda uu hadda ku jiro dalka soomaaliya wuxuuna sheegay in xaaladda soomaaliya ay hadda tahay mid aad khatar u ah wuxuuna madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ku eedeeyey inuusan marnaba ku fakerin inuu qabto doorasho 4 sano ee uu xilka hayay xaaladda waa mid khatar ahi oo nasiib darro xambaarsan waxay ila tahay looma baahnayn in xaaladda sidaan noqoto balse haddii aan fiirinno sida ay ahayd xaaladda soomaaliya 4 sano ee ugu dambaysay ee farmaajo waxaa jiray dhaqan joogto ahi oo muujinayay inuusan rabin in la helo hannaan doorasho lama qaadin tallaabooyinkii muhiimka u ahaa doorasho qof iyo cod ahi ayuu yidhi stephen sidoo kale stephen ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ku eedeeyey inuusan wax xiriir ahi la yeelan madaxda maamul goboleedyada ee ka jira soomaaliya marka laga reebo kuwa uu isaga ka caawiyey inay xilka qabtaan madaxweyne farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu wax xiriir ahi la sameeyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo kuwa isaga jaabka uu ku wato mar wax laga weydiiyo siduu u arko go'aanadii ka soo baxay beesha caalamka ee looga soo horjeestay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka soomaaliya iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladda soomaaliya ayuu sheegay in dowladda soomaaliya ay isku dayayso inay muujiso inay ka maaranto beesha caalamka wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo maadaama soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka dhinaca kale madaxweynaha maamulka puntland oo cafis u fidiyey maxaabiis fara badan madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan cafis guud oo uu fidiyey 66 maxbuus oo ka mid ahay maxaabiista ku xiran xabsiyada puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta
fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xaaladda caafimaadka ee caabuqa 19 awgeed 66 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada Puntland xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynaha saxiixo uuna saxiixay sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dawladda Soomaaliya iyo dhammaan dawlad goboleedada dalka ka jira waxa ay cafis madaxweyne u fidiyaan maxaabiista u xiran dambiyada fudud kuwaasi oo la sii daayo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus ciidan hubaysan oo la wareega warbaahinta qaranka Soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay iyo ciidamadaasi waxa ay yihiin wararka naga soo gaaraya xarunta warbaahinta qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo koofi cas ahi la dul dhigay halkaasi isla markaasina dad shaqaalaha halkaasi jooga aad u la yaabeen qaar ka mid ah shaqaalaha raadiyo Muqdisho iyo SNTV TV ga qaranka ayaa sheegay inay ka war heleen ciidankan oo joodariyaal watay iyo gaadiidka beebayaasha loo yaqaano isla markaasina difaac culus halkaasi ka soo galay waxay xalay ku hoydeen xarunta warbaahinta qaranka ciidamadaasi oo roobkii da'ayay xitaa ku dul dhamaaday oo joodariyaashi qaarkood ay halkaasi ku qoyeen isla markaasina aanan la ogeyn cid faahfaahisana aysan jirin ciidamada halkaasi la dul keenay hase ahaatee fila Soomaaliya ayaa ka cabsanaysa afgabi xoogan qof ka mid ah shaqaalaha heeganka ee xarunta ku sugan waxa uu sheegay in aysan jirin cid ay la hadleen ciidankaasi oo dhinaca ka soo galay Shimbiraale qaybta gudaha raadiyaha iyo telefishinka iyo hareeraheeda xarunta wasaaradda warfaafinta beebayaal culus ayaa halkaasi lagu jiray aadna u dhooban ayuu yiri ilaa isaga waa ay joogeen askartaasi oo loo malaynayo in madaxtooyada Soomaaliya kuwa ka tirsan qayb ka yihiin balse sababta lama sheegin wali ciidanka la dul geeyay warbaahinta qaranka iyo xarunta madaxtooyada fila Soomaaliya qofka xogtan aan ka soo xiganay maadaama warbaahinta qaranka ka shaqeynayay muddo waxa uu sheegay in uusan hal askari ka garan ciidankaasi ayna yihiin kuwa cusub warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in ciidankaasi laga keenay gobolka Gedo ay amarka haystaan General Biixi taliyaha ciidanka lugta qaraabadana la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si ay uga hortagaan wax kasta oo sahli kara in warbaahinta lala wareego ama afgembi halkaasi uu ka dhaco farmaajo ama ninkan ilma adeertiisa ah ee u qaabilsan taliyaha ciidanka xoogga lugta ayaa gabi ahaanba ciidankaasi soo dhoobay halkaasi ayaa la leeyahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa hadda dalka ka maqan xilli muddo kordhintii isbuuc ka hor maanta oo kale baarlamaanka sameeyeen weli diidmo xooggan ayaa ka taagan siyaasiyiinta Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka soo horjeedo si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho weli waxaa laga dareemayaa ciidamo badan isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan ay habeen kasta soo galaan magaalada Muqdisho dhinaca kale fila Soomaaliya oo warka soo saartay kulankii farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Koonko madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo booqasho ku jooga dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi kulankaasi ayaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo dib u dhiska hay-adaha amniga kobcinta dhaqaalaha hannaanka deyn cafinta la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda sida lagu sheegay qoraalka soo baxay fila Soomaaliya Soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo waxaa hor yaala caqabado adag oo isku mid ahi oo ay tahay in aan iska kaashanno si aan u xaqiijino horumarka labadeena shacab caqabadahaasi waxaa ka mid ahi xagjirnimada saboolnimada shaqo la'aanta dhallinyarada iyo argagixisada caadaystay carqaladaynta horu socodka dalkeena ayaa lagu yiri warbixinta kulankani oo ka dhacay aagga midowga afrika ee caasimadda kinshasa ayaa si wada jir ahi labada mas-uul iskula qaateen muhiimad xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo kor u qaadidda xiriirka dalalka afrika sida lagu sheegay qoraalka fila Soomaaliya sidoo kale qoraalka ay fila Soomaaliya ka soo saartay kulankaasi ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Koonko Mudane Felix oo ah madaxweynaha midowga afrika ayaa madaxweyne farmaajo uga mahad celiyay aqbalaadda casumaadda ay u fidiyeen isaga oo bogaadiyay guulaha la taaban karo ee ay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ku tallaabsadeen farmaajo ayaa isagana dhankiisa uga mahad celiyay madaxweynaha iyo shacabka jamhuuriyadda dimuqraadiga Koonko sida ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka ay ku garab istaagayso madaxweynaha dalkaasi doorkiisa hoggaaminta midowga afrika calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid